بسم الله الرحمن الرحيم دور ونكسن دقيستيال هلكني واكينا نكسو دواد قضب دا ورقان ديها إنما أنتو كوذو وواوين رئيس الوزارة روبلا يميدو مشارحين تو قردو وفرميشر لوغاهد ليو قلاف ككجرا قابكا يكو بلابتي دور شادة سوماليا guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban oo hakiyay ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah kursigii uu ku guuleystay taliyaha ku meel gaarka ah ee hay'adda nabadsugida guddiga maamulaya doorashada koonfur galbeed oo maanta qabtay doorashada kursigii ay shalay hakiyeen guddiga heer federaalka dib u cabasho ka timid professor jawaari saraakiil iyo xubno siyaasiin oo muqdisho ka wada abaabulka ciidamadii badbaado qaran ee ka hortagay muddo kororsigii madaxweyne farmaajo madaxweynaha maamulka puntland oo ku wajahan magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari oo ay maalmahan ka taagnayd xiisad dagaal maxaa ka taqaanaa geemka qatarta ah ee ama qamaarka ah ee 1xbet oo ay si weyn u isticmaalaan dhalinyarada soomaaliyeed warbixinayaan kaga diyaarinay sicir bar xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka danta yar oo ka jira suuqyada magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug ciidamada dowladaha suudaan iyo etoobiya oo ku dagaalamay xuduudda ay wadaagaan iyo ururka daacish oo weerar ku qaaday waqooyiga dalka ciraaq warbalii waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka dee ma runbaad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal waa axad 8-ka bisha 11-aad ee nofembar sanadka 2020 warkeena duhur xasan maxamed xuseen ayaa soo saaray burhaan diini faarax iyo anigoo ah farxiye xuseen cali ayaana soo jeedinaya markana ku soo dhawaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan aynu ku bilowna ee midowga musharaxiinta ayaa kulan la leh ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble waxaana kulankan looga hadlayaa buuqa hareeya doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobollada dalka ka socota kulankan oo ka dhacaya xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegayaa in qodobo adag la hor dhigi doono ra-iisul wasaaraha kuwaas oo ka soo baxay kulamadii ay maalmaha yeesheen xubnaha guddiga waa xubnaha ku midaysan midowga musharaxiinta soomaaliyeed war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulankan looga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka iyo daahfurnaanta hannaanka doorasho ee dalka midooda musharaxiinta ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah waxay ka lahaayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka dalka iyagoo ka soo horjeestay hannaanka loo marayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee ka bilaabatay qaar ka mid a maamul goboleed ee dalka ka jira wixii warar ee kusoo kordhay kulankan waxaad kula socon doontaan saaxiibyaal wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socda ama baraheena bulshada halkaas ayaan ku qori doonaa haddii aad idmo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa hakiyay ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah kursigii uu dhowaan ku guuleystay taliyaha ku meel gaarka ah ee hay-adda NISA Yasiin Farey Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa shaaciyey in la hakiyay natiijada kursiga hoob 67 kadib markii cabasho laga keenay waxayna ku wargeliyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in dacwo laga keenay kursigaas iyadoo fulinaya raaci lagu dhisay guddiga ee soo baxay 1 Oktoobar 2020kii kursiga hoob 67 oo deegaan doorashadiisu tahay galmudug maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd muran xoogan kadib markii musharaxiin uu ka mid ahaa taliyihii hore ee NISA General Turiere ay sheegeen in lagu hor istaagay inay u tartamaan kursiga kursigan ayaa 25-kii bishan iyadoo doodi ay ka taagan tahay doorashadiisu waxay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb waxaana ku soo baxay gaasimaha ku meel gaarka ah ee hay'addan NISA Yasiin Cabdullaahi Farey war saxaafadeed ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa lagu wargeliyey guddiga doorashooyinka heer federaal in la hakiyo natiijada ku dhawaaqista rasmiga ah ee kursiga hoob 67 laga bilaabo 28-ka bishan 11-aad ee 2020-ka ilaa iyo intay go'aanka gaarayaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban kadib dacwadiisu u gudbiyeen dhaqankii iyo waxgaradka kursiga leh sidoo kale guddigu waxay sheegeen in baaritaanada cadeymaha dhageysiga dhinacyada ee quseysa dacwadu ay go'aanka gaarista dacwadu ay ku dhammaystiri doonaan muddo 7 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa 28-ka bisha 11-aad 2020 waxayna go'aankooda u gudbin doonaan soo dacwoodayaasha iyo dhammaan dhinacyada ee quseyso muddo 24 saac gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka go'aanka la gaaro
ugudambeyntii gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxa uu ku wargeliyay gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo gudiga maamulka doorashooyinka ee galmudug inay si dhow ula shaqeeyaan xubnaha gudiga xalinta khilaafaadka ee dacwada gacanta ku haya si loo helo xog dhameystiran isla markaana dhowraan waqtiga dhageysiga dacwada ee lagu qeexay raayada ka soo baxay gudiga. Haddii aan eegno markana magaalada Baydhabo, gudiga maamulaya doorashada Koonfur Galbeed ayaa maanta qabtay doorashada kursigii shalay ee Kiin gudiga doorashooyinka heer federaalka dimarkii cabasho ay ka timid Professor Jawaari oo kursigaas ku fadhiya. Xildhibaano kale ayaa sidoo kale la doortay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdullaahi ayaa warkaan noo soo diray. Goordho waxaa Baydhabo ku soo idlaatay doorashada kursiga 403 kaasoo ah kursiga doodo ay ka taagan tahay oo 4 sano la soo dhaafay ku fadhiyay gudoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheikh Usmaan Jabaari Maxamed Cali Xasan ayaa ku guuleystay doorashada kursigaani isagoona xilay codad dhan 78 cod oo ah 400 erge ee codaysay kursigaani halka musharax la tartamayay oo lagu magacaabo Muqtar Cali Ibrahim oo helay 18 cod 4 cod ayaa halaawday sida uu ku dhabaaqayo mid ka mid ah gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursigiisu uu yahay 403 waxaa ku wada bartamayay Maxamed Cali Xasan iyo Muqtar Cali Ibrahim. Haddii aan natiijada ku dhawaaqno inta natiijada ku dhawaaqin koor waxaa soo xaadiray maanta ergada dooranaysay 400 qofood oo codeeyay toosna u wada codeeyay hal qof baa maqnaaday 400 qofood ee loogaga baahnaa. Labada murashaxa hore inuu u sheegay waa Maxamed Cali Xasan iyo Muqtar Cali Ibraahim. Natiijadoodu waxay kala tahay Muqtar Cali Ibraahim wuxuu helay 18 cod halka uu Maxamed Cali Xasan uu helay 78 cod. Wadarta codadka halaabayna waa Maxamed Cali Xasan oo ku guuleystay doorashada kursiga 403 ayaa ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursigaani 403 ayaa 4 sano ee la soo dhaafay waxaa ku fadhiyay gudoomiye hore ee golaha shacabka Maxamed Sheikh Usmaan Jabaari. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo. Saraakiil iyo xubno siyaasiyiin ayaa Muqdisho ka wada abaabulka soo celinta ciidamadii badbaado qaran ee ka hortagay muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya. Xilli muran xoogan uu ka jiro qaabkii u socota doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dalka ayaa taliyihii hore ee hay'adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya Jeneraal Cabdiraxmaan Tuulere oo la hadlay idaacadda Kulmiye wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen abaabulka kulmo hoose oo ka dhana in laga hortago doorashada boobka ah ee dalka ka socota. Soo hadalka u dhigay Jeneraal Tuulere ayaa sheegay in waxa dalka ka socda aysan ahayn doorasho, isaga oo ku tilmaamay boob qaran. Hadalkiisa ayuu raaciyay inaysan sii socon doonin, isagoo sheegay inay ka hortagayaan boobka lagu hayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Dhanka kale, Jeneraal Tuulere ayaa sheegay in la wado abaabulka kulmo waaweyn si loo badbaadiyo dalka, oo uu sheegay in xilligani ka socoto doorasho boob ah. Xilal qaran soo qabta waa nahay dalkan xadugaal u ah kuraas la dhacay iyo waxaa kuma saabsanayn baahiyaha dalka iyo sidii loo badbaadin lahaa buu ku saabsan. Gabagabadii waxaa noo soo baxay inaan lagu fiirsa karin balka sidatan qof kastoo aamusnaay oo waxeelinaya inuu xilligii uu waxeelin lahaa inaan la joogin ay dhahaan asaakit ana alxaqi fahuwa shaydaan un akhras. Qofkii hadda ka aamusa waa shaydaan oo afla oo aamusan inaanu shayaadiinta noqon dadka hadlaya ee wax saxaya aan u kaalmayno walaa iskaya miisaanka aan leenahay oo bulshada maxaan ku iraahdaa inaan dadkii abaabulno si cilmiyana iyo si sharciyana maxaan ku iraahdaa laysku kaashto. Waxaan u malaynayaa ka hor dhici maayo waxyaabaha laqaban doono, laakiin guruurna maaha waxaan ku hadlayo. Waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed baan ka warqabaa, madaxda musharaxiin baan ka warqabaa, maamulada oo dowlada goboleedyada qaarkood aan ka warqabaa oo waxaan aysan la saxsanayn. Waxaan ka warqabaa fahamka beesha caalamka ay waxaan fahamsan tahay oon qaar iska aragnay. Waxaan ka warqabaa bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda oo ka niyad jabsan sida wax u socdaan. Waxaan ka warqabaa saraakiishii dalka badbaadisay oo extension ka badbaadisay
diyaar garowgooda iyo howlaha ay wadaan ba aan ka warqabaa. Waxaan ka warhayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo asiga naftiisu xilliyadda uu ka hadli doona meelaha caqabaduhu ka haystaan iyo sida doorashada uu dhaqaaji layahay, oo runtii aan rajaynayo in uu maxaanku iraahdaa badbaadadaas guud ee dalka laga badbaadinayo boob jillada iyo maamulada ay dhisatay iska kaashadeen. Abaabulku iswaraysi buu ku bilowdaa, maaha saraakiishii kuwii shalac u taqeen badbaado qaran maahan, waa kuwo kalaa jiri kara. Waxaan aaminsanahay qof kasta ee Soomaaliya ee maanta jooga ama magaalada Muqdisho jooga ama dalka jooga waxa uu ku fikirayo, qof kasta ee Soomaaliya ee dalka tan jooga, magaalada tan ama waddanka jooga, sidii xal loo heli lahaa loogana badbaadi lahaa waxa kan jahawareeriska. Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee haatan dalka ka socota ayaa waxaa ka jira murar xoogan, waxaana jira ilaa iyo dhowr kursi oo laga keenay cabasho, kuwaas oo shakhsiyaadka u tartamaya ay sheegeen inay ka tanaasuleen kadib markay arkeen in ergada wax dooranaysa aysan ahayn kuwa la soo masiiyey habraaca saxda ah ee doorashada. Mudug musharaxiinta Soomaaliya ayaana qaadacay qaabka u socota doorashada, iyagoo sheegay inaysan aqoonsanayn ilaa iyo dhowr kursi kuwaas oo lagu soo kala doortay magaalooyinka kala duwan ee dalka. Lama oga halka uu ku dambeyn karo khilaafka adag ee haatan ka taagan qaabka u socota doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dalka. Waxaana jirta inay suurtaw lagu sameeyo ilaa iyo dhowr musharax oo doonayay in uu tartamaan kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee dalka, iyadoo nixisadu mudanta ay dhowaan magaalada Baydhabo iskaga soo laabtay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari, oo sida la sheegay loo diiday inuu u tartamo mid ka mid a kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee yaala magaalada Baydhabo. Hana damaasanta waxaa noo soo socotaa warbixin aan kaga diyaarinay geemka qamaarka ah ee Wanax Bet la yiraahdo, dhalinyaradu aad ayuu isticmaalaan xilligan. Laakiin haddii aan ka hormarino Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa lagu soo warramayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo maalmahan ay ka taagnayd xiisad ka dhalatay ciidamada BSF la yiraahdo oo ka soo horjeestay agaasimo cusub oo loo magacaabay. Wararkeedii kulmihii helayeen waxay sheegayaan in ciidamada saraakiishoodu hadda laba dhinac ay u kala jabeen. Wararkii ugu dambeeyay waxaa noo soo diray wariyaha ka yeelanay Puntland Siciid Xasan Faarax. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa waxaa la filayaa inuu toddobaadkan gudihiisa uu safar degdeg ku tago magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha ujeedka safarkiisu uu yahay xalka gaarista xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii uu ku sameeyey agaasimihii ciidamada BSF ee Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa waxaa magaalada Boosaaso uga sii horreeyay xubno ka mid a golihiisa wasiirada, waxaana la filayaa inuu madaxweynuhu kulamo kala duwan uu la qaato odayaasha dhaqanka ee magaalada Boosaaso si loo dejiyo xiisadda gacanka hadalka ku dhow ee ka taagan magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari meelo ka mid a ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku sugan yihiin culimo fara badan oo ka tirsan kuwa BSF-ta iyo taliyayaashooda, kuwaasi oo kasoo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimahooda, iyaga oo sheegay in aysan ka amar qaadan doonin agaasimaha uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa ku dhawaaqday in ciidamada BSF ay laba garab u kala jabeen, islamarkaasina garab uu u wareegay agaasimaha cusub ee Amiin Cabdullaahi Xaaji Khayr ee uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani agaasimaha hay-addaasi ee muranka badan uu ka dhashay. Dhinaca kale, hay-adda BSF weli kama jawaabin warka ka soo yeeray xukuumadda Puntland ee ku saabsan in ay ciidamada BSF-tu ay laba garab u kala jabeen. Siciid Xasan Faarax ka yeenan wararka Puntland. Sicir bar xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka danta yar ayaa ka jira suuqyada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray. Sicir barar xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka danyarta ayaa xilligan laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo kadib markii guud ahaan buu istaagay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Sar u kac ayaa ku yimid maciishada qeybaheeda kala duwan sida burka, briiska, qudaarta iyo shidaalka, sida ay sheegeen ganacsatada suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo. Raashinka iyo shidaalka ayaa waxay noqdeen kuwo qaali oo bil walba lacago lagu sii kordhinayo, waxaana xaaladan ay keentay in qoysas badan uu dabkooda uu damo maadaama aysan iibsan karin, waxaana ganacsatada ay ku andacoonayaan sicir bararka uu sabab u yahay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga uu istaagay. Waa maxeeshadii isa ku laabtay iyo dhaqaalihii on control line iyo cashuuro siyaadaah lagu soo rogay, bayse nolosheeda xataa aysan ka kaafinin oo macnaha waxaa laga yaabaa asiga macnaha inuu aysan macnaha wuxuu ka soo shaqaystay maatadiiba uu iska quraacanba inuu hadduu ka cashay inuu iska quraacanba ama shidaalka hadduu ka gaao isku waxba ku dirsan karinba inuu dayn iyo meel uu ku xirayahay maahane inuu iska kaafin karin baa laga yaabaa.
حاسنا وركيس سكبة دادا وقفك هبين أذيك لفت الكيسي بها بقالي أهبا يا قدارتي راشنكي وحك استوى مركا يعني سيحة كذو كسعت والله حالك بريوية كيش كسكرت عبليه وراك لوحان وقذي اللي لابي يلا باعتن كوبي يلا باعتن صدح يلا باعتن وقبنان بان قذين هذا صدن يشان صدن يأفر بأوية كيش كسكرتا كيش كبوركا سيدو كليتس وحان قذين يلا باعتن كوبي يلا باعتن سقالي يطبن سيديد يطبن هذا وحا قوية سيديد يلا باعتن سقالي لباعتن صدن een kiishka een alwa briska sidoo kale taqiimo inta lagu bukay kartoonka saliid ah waagu hore wuxuu joogay oo marayay wuxuu marayay waxa siin jiray $17 haddana $33 iyo $34 baa siinayna lacagta shilin Soomaaliga aan lahayn waxa fursada ka saartay waxa way waa electronic waxa weeye ay keenay waxa ayada kamid hadii waxa weeye lacagta electronic ay jireen ila ayada la qaadan laha تقفك إلكترونيك مركي الفرنية والبانا دي موبيل بوح كشبتي حالك ولا اللي وأتكانا يا هدو إلكترونيك أو إستاقو دي أدقو بوات قرانا يسامحال استعمال إلكترونيك بال استعمال شين صوماليك أنا ما استعمالي دي حالك أمحاك أقعد دي حالك أمحاك أقعد إني حالة أدق مركي اللي قلها يعني بداعة شرتي ودقالة شري والعقبة شرتي وبلشة يوبوبليشن باشري لكن وحا موقت هذا انتا إلا من اللهينين مركا كل سببها كيني كرانا والسا قران كراه اللي من عجيب حاجراد وكل مير قال كاد لن يرب دان ايا تلفنو دو دي حيليغان كا استعمالا عيار جيم اه او قمار اه العقال الركتو وحال ايرا دا وك وان اكس بيت سو وين ايا دان يرادو حيليغان قاركو دي شيغان العقا بدان ان اوغم عاشان انكستو قصارن او كسو كارو هدو محان كان نقانا جيم كان وربحين تان وحان نوغا دياريي وريهينا هاند محمد نور OneXBet waa application ka kooban ilaa iyo door game waxa si weyn u ciyaara dhalinyarada Soomaaliyeed geemkan oo qaybo kala duwan leh mid ka mid ah waxa ciyaara dhalinyarada xiisay kubada cagta iyagoo ku saadaaliya ciyaaraha kala duwan ee dunida laga ciyaaro iyagoo waliba dhiganaya lacag si lacagtaas mid ka badan ay uga sameeyaan sidoo kale waxa jirta isla qayb kale oo geemkan ka mid ah oo iyadana la dhigto lacag si looga helo lacagtaas la dhigtay mid ka badan waxa isla midkan ciyaara isla qayb kale oo dhalinyarada ka mid ah geemkan OneXBet wuxuu noqday mid dhalinyaradu ay si weyn u ciyaaraan waayadii dambe waqtigood inta ugu badan ayay galiyaan dhalinta qaar ciyaarista geemkan mararka qaar goobaha la isku yimaado waxaad ku arkaysaa 20 dhalinyaro oo ku mashquulsan ciyaarista geemkan marka hore si aad rabto inaad geemkan ciyaarto waxaad ka maraysaa shaqo adag hadafka dhalinyarada geemkan ciyaara ayaa ah inay helaan lacagtii dhigteen mid ka badan maadaama marka horeysa ay qofku ciyaaray geemkan looga baahan yahay inuu dhigto lacag aan lahayn tir rasmi ah balse ay ku xiran tahay inta aad markaas dhigato natiijada u soo baxda dhalinyarada ciyaarta geemkan ma aha mid isku mid ah oo qaarkood waxay helaan lacagtii dhigteen mid ka badan halka kuwa kalena ay ku khasaaraan oo isoo waxba uga soo bixin lacagtii ay dhigteen waa kuwan qaar ka mid ah dhalinta sida maalinlaha u ciyaara idaacadda kulmiye ayay uga warbixiyeen ciyaarista geemkan geem horta waa soo dejinaydaa applicationka markaa soo dejid waa sameynaydaa app store iyo play store waxaa laga soo dejinaa google chrome waa sameysanaydaa kabacdi dadka waa kala biti badan yihiin kuwa oo qasaaray iyo kuwa faa'iiday aniga in badan waan ka faa'iiday in badanna waa qasaaray 50-50 waa qasaaradiisa ciyaaro badanaan saadaaliyey hadkor waxa xusuustaa ciyaarihii qaramadii ugu dambeeyay dheelaayay 15 xulaanta saadaaliyey oo 3 maamulo dheelaayay waxaan ka helay $153 geemka laba weeb uu kala baxaa mar mid ciyaaro ah midna geem kale waaye ana waxaa dheelaa geemka oo geem kale aa dheelaa lacag aa saartaa mar waxaa saaraa mar wax waa ilaa marna wax meelis aan la geem diyaarda dheelaa markuus mar 16 mar 16 mar buu xasaaran laakiin xasaartaa hal door laba door ma xasaartaa mar wax waa ila marna wax meelo mar ma xasdiiti shan mar toobaati shan mar afartan ayala ayara oo sadalna ayara ana mar badan ma ka faa'iiday waa khasaara waana faa'iida saad horta in badan baa faa'iiday waxa inta badan waxa ka heli jiray $40 $20 $80 account badan ay jiraan oo dad caadi iska isticmaalaan waa jirsanay $40 dad tahay oo kale waxa laga goosanaa $4 haddii $100 tahay waxa laga goosanaa $10 shariicada islaamku maxay ka qabtaa lacagaha ay dhalinyaradu ka sameeyaan geemka loo yaqaan OneXBet kaasi oo waayay dambe ee dhalinyaradu inta badan shaqo ka dhigteen mise jirtay qasaare ku sugan waxaan su'aalahaas weydiiyey Sheekh Nuur Cismaan Cabdullaahi oo ka mid ah culimada magaalada Muqdisho dhalinyarada barnaamijkan ka shaqeysa
waxaan ugu talin lahaa marka koowaad waxaan shareecada islaamku ayna ogolayn inayna ku dhaqmin mar walba ciyaar in maal lagu bixiyo shareecada islaamku kuma qabto wey nabiga caliy sal salaam wuxuu yihi min xusni islaam ilmari tarkuhu maala yacni qofka muslimka wanaagiisu inuu wax maala yacni kaqab ciyaar in lacag lagu bixiyo malaga yaabaa in saameyn dhaqaale uu ku yeesho dhallinyarada geemkan ciyaara. Waxaan xusid mudan in dadka geemkan ciyaara keliya aysan dhallinyarada ahayn, sidoo kale ciyaaraan dadka lacagta leh. Waxaa sharaxaya aqoonyahan Dr. Liban Xuseen Ciise. Waxay daawacaysaa sidoo kale dhaqaalihii dalka iyo ganacsigii ayay daawacaysaa kolka yani qofka uu xoolihiisa gelin lahaa meel wax anfacaya ya mataqaana meelaha kale ayuu gelinaya oo aanan waxeedaba iska tahay marna hel marna waa ay tahay saa darteed dhaqaalahana waxay u geysanaysaa dhaawac weyn ayay u geysanaysaa dhallinyaradana iyo dadka ku jirana nafsiyan ayay u dhaawacaysaa ardaygii ama qofkii tabarka daraa ee xoogaa haystay oo markaa geliya maalgelin ama xoogaa ku shubay isir wax ka hel laga waayay isaga marka sidaas waa kacsan tahay hadda waa laga helay hadda hel murugu ku jiraa yani dhaqaal ahaan waa u dhaawacan yahay nafsiy ahaan waa u dhaawacan yahay marka wuxuu marka dambe uu ku noqonayaa qof mar walbaba aanan ka go'i karin qamaarka noocaas aanan ka go'i karin wanexbid wuxuu noqday application ay si wan u isticmaalaan dhallinyarada soomaaliyeed iyaga oo geliya waqti badan si lacagaha ay gamekan u dhigtaan midka badan ay uga sameeyaan waxaa jira dhallinyaro badan oo waqtigood inta ugu badan geliya ciyaarista gamekan waxaan xusid mudan in dadka gamekan ciyaara keliya aysan dhallinyarada ku koobneen iyadoo ay xusid mudan tahay in xitaa dadka qaar ee lacagaha leh ay si weyn u isticmaalaan ciyaarista gamekan halka warkaasi aad kala socotaan dhageystayaal waa raadiyo kulmiye haddii aan egno markaana wararka caalamkana inta la xaqiijiyay lix askari oo u dhashay waddanka suudaan ayaa ku geeriyootay iskahorimaad dhex maray ciidamada dowladaha suudaan iyo etoobiya warbaahinta dowladda suudaan ayaa sheegaya in iskahorimaadka oo ka dhacay magaalo la yidhaahdo alfashaqa taasoo keentay in khasaare uu soo gaaro askarta labada dhinac saraakiil ciidan oo u hadlay suudaan ayaa ku eedeeyey dhigooda etoobiya inay xuduudda kasoo gudbeen islamarkaasna ay rasaas ku fureen bar kontarool oo ciidamada ilaalada xuduudaha suudaan ay joogeen goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada labada dowladood u dagaalkooda uu dhowr saacadood qaatay taasoo keentay dad badan xaafadaha ay ka qaxaan magaalada weerarku ka dhacay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa in dagaalka ay ku guuriyoodeen ilaa lix askari oo suudaanees ah halka ilaa hadda aan la helin tirada askarta etoobiya ee dagaalka ku waxyeelooday deegaanka lagu dagaalamay alfashaqa labada dowladoodba waa ay sheegtaan inkastoo hadda magaaladan ay raacsan tahay dhanka dalkaasi suudaan farxiyo ugu dambeyntiina burhaan oo koox xubaysan oo ka tirsan ururka daacish ayaa weerar waxay ku qaadeen saldhig ay degan yihiin ciidamo ka tirsan ururka hubaysan ee kurdiyiinta ee dalka ciraaq wararku waxay sheegayaan weerarkan oo ka dhacay magaalada diyaala in ay ku dhinteen ilaa iyo afar dagaalame oo kurdiyiin ah afyaan u hadlay maamulka kurdiyiinta ee diyaala waxa uu sheegay in weerarka uu xalay xilli dambe dhacay inay ku dhaawacmeen ku dhawaad toban kale ururka daacish ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas warkii dhegeystayaal aad kala socoteen shabakadda wararka ka yeenan xarunteeda dhexe ee magaalada muqdishona waa naga intaa